maamulka jaamacadda Jobkey oo ku taala magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay guul ka gaareen tartan jaamacadda loo qabtay oo ka dhacay magaalada Djibouti ee dalka Djibouti. Waxaa jaamacaddu ay sheegtay in kaalimaha hore ay ka gashay tartankaasi loo qabtay jaamacadaha Bariga Afrika ku yaala. Maxamed Xasan Qays ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho ka soo diray. Gudoomiyaha jaamacadda Jobkey Cabdicasiis Cagane Cabdisamed ayaa ka hadlay horumaradii ugu waaweynaa ay ku tallaabsatay jaamacaddaasi muddadii ay jirtay. Gudoomiye Cagane ayaa sheegay in horumar la taaban karo ay jaamacaddu gaartay oo uu ka mid yahay tartan jaamacaddu ay la gashay in ka badan 20 jaamacadood oo ka dhacay dalka Djibouti. Tartankaasi oo jaamacadda Jobkey ku soo baxday qiimeyntii la sameeyey kaalinta koowaad, waxaana tartankaasi uu sheegay inuu ku saabsanaa cilmi baaris jaamacaddu ay ka sameysay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ku saabsanaa waxa sababa dagaalada soo laabta ee dhexmara dadka reer miyiga ah, dagaaladaas oo inta badan ka dhasha dhul beereedka. Waxa uu sheegay in jaamacadda aad loogu qiimeeyey juhdiga iyo kaalinta ay ku bixisay cilmi baaristii ay ku mutaysatay in kaalinta koowaad ay ka gasho jaamacadihii ay kula tartantay. Sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Jobkey waxa uu intaa ku daray in jaamacadda ujeedooyinkii loo aasaasay ay ka dhabeeyeen, waxa uuna tusaale ahaan usoo qaatay in ardayda aan waxba haysan ay jaamacadda u garatay inay siiyaan waxbarasho lacag la'aan. Waxa uu tilmaamay in ilaa 3 dufcadood ay ka qalajibiyeen jaamacadda, kuwaas oo si lacag la'aan wax ku bartay. Waxbarashada jaamacadda ardayda Soomaaliyeed ay siiso runtii u badan jaamacadda waxay bixisaa scholarship oo u talagashay xiliyadii ugu dambeeyay aysan jaamacad dowladeed aysan jirin, inkastoo hadda ay jirto. Waxyaaba aan ka fikirayna waxay ahayd ardayda Soomaaliyeed oo laga yaabo in waxbarasho la'aan waxyaaba fara badan ay uga suurageli karaan inay sameeyaan, ama ha noqoto inay tahriibaan, ama ha noqoto inay meelo kale ay galaan. Yacni waxyaaba kooga aan xoogga saarnaa waxay ahayd in arday Soomaaliyeed oo wax baranayso oo weliba lacag la'aan wax ku baranayso jaamacaddu inay sameyso runtii barnaamijkaas. Dadkii jaamacadda taasi waxay ka mid ahayd waxyaabihii ka guuxay oo ay iska xil saareen si lagu heli lahaa arday Soomaaliyeed oo gudaha dalka wax ku baran karto, islamarkaasna maxaan ku dhahday si firi ah wax ku baran karto barnaamij oo risaja. Barnaamijkaas dabcan waxaa loo soo bandhigay 12 jaamacadood. Tartanka waxaan umaleynaa markii ugu dambeysay waxaa isku soo haray 3 jaamacadood anaga ka mid nahay. Ugu dambeyna marka CV-yadii waxyaabihii la akhriyay, jaamacadda Jobkey ayaa ku guuleysatay. Oo dabcan xogtaas xog dad badan ay og yihiin iyo jaamacadda tartankan isla galnay ay jiraan ayaa jiro. Maxamed Qays Xasan Maxamed, RTN TV, Muqdisho.